kulan aan saaxiibayaal ku soo dhawaada wararka ciyaaraha oo xilliyadan oo kale aan idiin soo baahinno waxyaabaha ka cusub sportiga farsamada iyo kaamiradu waa fuad cabdilqaadir xuseen ayaan ahay adeenu ku bilownana xalay waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsanaa koobka ameerika iyo sidoo kale tartanka yuro 2020 iyadoo oo durbaba koobkaasi ama tartanadaasiba semifinaalka ay marayaan xalay kulamo xiiso badanaa aynu ka hormarna tartanka yuro oo kulamo xiiso badan laga ciyaarayay xulka qaranka kubadda cagta ee england ayaana mar kale iska xaadiriyay tartankan semifinaaliskiisa wuxuuna 4 gool iyo waxba ku dhaafay xulka qaranka kubadda cagta ee ukraine sidoo kale czech republic iyo denmarkna kulamo ka tirsan wareega 8 dhamaadka ee tartankaas yuro laga ciyaarayay ayuu qayb ka ahaa waxaana mar kale sidoo kale tartankan semifinaaliskiisa iska xaadiriyay xulka qaranka kubadda cagta ee denmark oo xulka qaranka kubadda cagta Czech Republic 2 gool iyo gool ku dhaafay marka hadda semifinaal ee sheekadu ay tagtay kulanka ugu xiisaha badan ee semifinaalka la daawanayo waxa uu dhaxeeya talyaaniga iyo sidoo kale xulka qaranka kubadda cagta Spain fiiro gaar ah lagu hayaa kulankaasi laba naadi oo awood badan weeyaan sidee isku gaadeen oo kale marka loo eego kulanka kale ee semifinaalka laga ciyaarayo England oo kale inay ku aadaan Denmark oo kale waxa weeyaan kulankaas ugu adag semifinaalka marka hal xulo adeega tartankan finalistkiisa iska xaadirin doona England oo kale waa loo baqaa Denmark oo kale iyo England oo kale marka la eegoona hadii England ay soo baxdo finalka waxa la daawan doonaa kulan adag oo Spain iyo England oo kale ama Talyaaniga iyo England oo kale in finalka ay daawana laakiin hadii Denmark ay soo baxdo xoga nuxurka tartankaas hoos u dhacaya tartanka Copa America qudhiisuna sidaan oo kale waxa la isla marayaa semifinaalka tartankaasi iyada oo xalay kulamo laga sugayay in tartankan semifinaaliskiisa xulalka qaar ay u soo gudbaan sidoo kale Argentina xalay waxay wajaysay xulka qaranka kubadda cagta Ecuador xalay Argentina waxay qaateen ciyaartoodii ugu qurux badnaa ee tartankaasi soconaya Messi laba gool caawiyay gool kale oo qurux badnaana waa u dhaliyay saddex gool iyo waxba ay ku dhaafeen xulka qaranka kubadda cagta Ecuador halka Uruguay iyo sidoo kale Colombia hadda Uruguay oo kale tartankan waxay qayb ka yihiin xulalka loo saadaalinay waa ka aya Colombia soo dhaafayeen oo Colombia ka adkaatay marka rigoorayaal aan loo adkaaday ciyaartay Uruguay iyo Colombia na every ku soo dhamaatay yani daqiiqada lagu talagalay rigoorayaal laba gool iyo afar gool Colombia sidaasi tartankan semifinaaliskiisa iska xaadirsay marka hadda semifinaalka tartankaasi Brazil iyo Peru oo kale Brazil waa u fududahay tartankan finalka inuu soo gudbaan Argentina qodobadu way u fududahay Colombia lay ku aadeen marka finalka kulankan wuxuu u badan tahay in kulan derby ay u daawano Argentina iyo Brazil marka Argentina way u fududahay inay ka argoosato xulka qaranka kubadda cagta ee Brazil sheekooyinka maanta suuqa waxyaabaha ka cusub hadii aynu fiirinana kooxda kubadda cagta PSG ayadu mahalin walbaba suuqa ciyaarahan ay ka doonaysa kooxda ciyaarahan ka abduubaneysa waxay sidaasina uu sheeganeysa ama kooxaha ay ugu awood sheeganeysa waxa ay tahay in madaxweynaha kooxdaasi lacagaha ugu sheeganayo kooxdiisu ay haysato kale hadda waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqaysaa laacibka heshiiskiisu uu dhamaaday ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona Messi hadda wax kooxdiisu heshiis uu kula sii joogay ma saxiixan koox kale dalwaadii rasmi ah kama soo gudbinayso hadda kooxda PSG ayaa u soo dhaqaaqday PSG waxaanu ogsoonaanay in inta badan xiddigaha kooxaha ay ka abduubato oo kale Barcelona waxay ka abduubato oo kale Wijnaldum oo lala xiriirinayo muddo ciyaaryahano kale oo badan Neymar oo ka tirsanaya dhaqaale ay kaga qaadatay hadda Messi oo soo jeesatay marka laacibkan 34 sano jirka ah hadda waxa leeyahay PSG waa u soo dhaqaaqday laacibkan waxay doonaysaa in Camp Nou ka wadato oo carigaas France sidaas loo geeyo iyada oo sidoo kale laacibkan lixda jeer hantay oo almarinta Bernabeu oo wararka sheegayaan in kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona uu heshiis cusub inuu u saxiixo ay u badnaan kartaa leeyahay wararka sidaas ay maanta ay sheegayaan Manchester United waxa leeyahay waxa fasaxaysa oo Old Trafford ay ka fasaxaysa laacibka lagu magacaabo Danny van de Beek laacibkan Ajax oo kaga soo dhaqaaqay fursadaha laacibkan uu ka filayo in Old Trafford laga siin karo tababarayaashu kama aysan siinin oo Ole Gunnar Solskjaer waxa uu ka doorbidaa xiddigaha kale ee kooxda marka hadda waxa leeyahay laacibkan ku sugay kaadka uu ku caajisay waxa uu doonayaa in la fasaxo ba asiga doonaya marka kooxaha badan ee laacibkan xiiseynaya oo Talyaaniga iyo sidoo kale kooxaha kale oo ka dhisan horyaalka Premier League oo Everton qayb ay ka tahay laakiin hadda wararka waxay sheegayaan in ay u adeegsatay macquul ay tahay leeyahay kooxdan Manchester United helitaanka
kooxda kubadda cagta Real Madrid laacibka ka tirsan ninka lagu magacaabo Rafa Varane sidoo kale waxay doonaysaa in iska dhaafta laacibkaas oo xidiga dhaqaale ay ka sameeyso si ay ugu adeegsato sidoo kale u dhaqaaqista laacibka reer Holland lagu magacaabo Haaland ninkaas oo hadda wararku sheegayaan in Manchester United ay ku soo biirtay laacibkan kooxaha doonaya marka sidaas ayaa maanta suuqa ka cusub marka Van de Beek hadduu Manchester ka tago midkood Real Madrid waxay ka leedahay Varane leeyahay sidoo kale wararku waxay sii sheegayaan in Manchester United ba kooxda kubadda cagta Juventus hadda wararku ay tilmaamayaan in tababaraha cusub ee kooxdaasi ba uu doonayo in Pogba kooxda loo keeno wuxuu leeyahay kooxda dib u dhiskeedu waxa qayb ka noqon kara Pogba in kooxda la keeno si kooxaha kale ee Talyaaniga ka dhisan in ugu la dagaalano sidaasina xitaa waxaa lagu wadaa Ronaldo kooxdaasi uu sii joogay qayb ay ka tahay waxyaabaha lagu qancinayo in Pogba kooxdaasi la keeno kooxda kubadda cagta ee Arsenalna waxaa leeyahay laacibkii Nuno lahay haddu wararku waxay sheegayaan in heshiiskuba haddu uu socdaan leeyahay oo laacibku la dhameystirayo heshiiskiisa leeyahay waxyaabahaasi ayaa ka cusub suuqa Chelsea maanta waxaa ka cusub leeyahay Hakim Ziyech waxaa leeyahay in kooxda kubadda cagta ee AC Milan ay doonayso Chelsea 28 sano jirkan kubadda qaajiya ama kubad sameeya ninkan reer Morocco ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay kooxda AC Milan ah wada hadal la fureysa qayb kama ahan laacibiinta kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay doonaysaa xil ciyaareedkan isaga taga marka waxyaabahaasi ayaa maanta ka cusub annaga inta maanta barnaamijka tan iyo kiis xigeenteenu ku kulmi doonaa maana Allah.